garoonka shulaac stadion ee magaalada hargeysa waxa uu ka mid ahaa goobaha sida weyn loogu tukaday salaada ciid al-fidrida dadweyne aad u tiro badan oo halkaasii ku oogay salaada ciid al-fidrida waxa halkaasii kala soo qayb galay masuuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda hawlaha guud maareeyaha wakaaladda biyaha مسؤولين علماء الدين وحقرد إيا دادوين آدو ترابادان كدب تكشدي سلاة دا عيد عيد الفدر دا وحال كاسي دادوين هالله اللي مسؤولين اي كميديهين ماريها وكالة دا بيها وزيرك وزارت دا حولها قود مستر عادر إيا مسؤولين كالي نمان أمد المسلمين تا آه قد إيا ديبت بميل كستوي چوغان waxaan leenahay ilaahay acmaashi saaliha aynu sameynay inaga aqbal gaar ahaan umada afka soomaaliga ku hadasha ee ku nool geeska afrika oo dhan iyo dunida dacladeeda waxaan ka soo baxnay bil rabadaan oo aynu soo sameynay acmaal saaliha oo salaad leh oo soon leh oo saka iyo sadaqaba leh ilaahay waxaan leenahay maalinta qiyaamaha wanaaga aynu sameynay ku magaranaysay ugu shafeeca qaado haynaga yeelo waalidiinteena dhimatay ee geeriyootay maadaama aynu maalin farxadeed oo ciido joogno ilaahay waxaynu uga baryaynaa inaynu maxay tolay qabriga u nuuriyo meci nebi maxamed ka yeelo kuwa maalinka qiyaamaha ilaahay hooskooda u hadheeyo dhammaanteen inuu ilaahay ka yeelo inta mootan ee aabba leh ee hooyo leh dhammaanba waayo waalidku waa kuwiina soo tarbiyadeeyey maxay tolay waxayna soo baray dadka maanta aynu matalayno ee aynu hor joogno inaan halka soo gaadhnana inagu maxay tolay tarbiyadeeyey inaguna soo tababaray intaa kabacdi waxaynu maxay tolay salaan ciideed oo kaliya laaba u dirinaa guud ahaan qaranka soomaalilan oo u hogaaminayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan saylici waxaynu kalaynu hambalidoonaa labada gole qaran golaha wasiirada iyo dhammaan golayaasha deegaanka aanu leenahay ilaahay mas-uuliyadda aad haysaan ha idin dhib yareeyo ilaahay ha idin ka dhigo kuwii qarankiina dalkiina iyo dadkiina anfaca bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin ilaahay baa mahadlay nagu soo gaadhsiiyey ciidan maanta ciid alfitriga caafimaad amni iyo nimcadii ilaahay inoo daaday waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda muslimka ah ee gudaha dalka iyo dibaddiisaba waxaan jeclaan lahaa inaan u duceeyo qarankeenan yar ee weli soo koraya in ilaahay dowladnimada iyo amnigaba inoo sii adkeeyo cadow badan bayn leenahay runtii sida ay sheegeen odayaashii iga horreeyeyba in ilaahay cadowgaana dhibaatadiisa iyo waxyaabuu inoo maleegaya ina ilaahay naga dhowro oo inaga badbaadiyo alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah taqabal allahu mina wa minkum waa maalin aada weyn oo islaamka ku weyn oo inagana igu weyn aynu ka soo baxnay cibaadadii faraa'idkii bishii rabadaan ee ay habeen ka mid ah habeenadaasi 38 sannadood iyo saa'ida ajirkeeda lahayd ilaahay naga aqbalo maanta waxaan joognaa garoonka shulaac farxad gaarba inoo tahay inaynu ku tukanno ciiddii ee intii bixisay intaa ka shaqaysay ee ugu dambeeyey oo sallaxay maxamed daarood oo runtii maanta garoonkii garoon fiican u eeg inuu ku tukanay waxaan leenahay miisaanka xasanka ilaahay igu daro waxaan leeyahay marka hore dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan gaar ahaan ummadda reer soomaaliland meel kastay joogaan ciid mubaarak ilaahay naga aqbalo subxaana watacaala amniga iyo nimcada abaaraha inaga saaray iyo wanaagga allah inoo siyaadiyo bandaqadan geeska afrika waynu ka tilmaamannahay yaanaynu cabanin cid kastoo inagu soo duushay ilaah baa ilaaliya shacabka reer soomaaliland baa ammaantaa iska leh waxaan soo maray arrimaha gudaha iyo cadaaladda waxaan markhaati ka kacayaa inay saxaafaddeennu inteeda badan ee wanaagsan iyo shacabka reer soomaaliland baa ay ilaaliyaan amniga an waxaan jeclay inaan ku koobnaado uun munaasibaddan aynu joogno si guud waxaan jeclay inaan halkan hambaliyo aan uga diro ummadda islaamka guud ahaan iyo qowmiyadda soomaalida iyo gaar ahaan ummadda soomaalilan oon leeyahay kulli caam wa antu bikhayr ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo caafimaad iyo horumar bismi illaahi raxmaani raxiim ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudan muuse biixi cabdi taliyaasha ciidamada dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan halkan waxaan ku sugana
magacaygu waa Daciis Maxamuud Salabaan. Halkaan waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, qof walba halka iga duceeyo, Ilaahay dhammaantood ha daayo, jannadana ha wada geliyo. Marka hore waxaan ku leenahay waa jaban tahay Ilaahay, horta caafimaad ha ku siiyo, lagu soo ducaynaynaa, waa maalmo khayr qabta oo la ducaynayo. Waalidiintii iyo ardaydii iyo saaxiibada iyo walaalada ayaad salaamaysaa. Halka waxaan ka salaamayaa saaxiibadaha iyo qof walbaba dhammaantood, wallahi waan ka salaamayaa. Halkaana aad ku mahadsantihiin ducadiina, Ilaahay intaanahan inkaga abaalmariyo.